xeer beegti mareykanka joogta ayaa ku heshay madaxweynihii hore ee mareykanka donald trump inuu ku xadgudbay gabar qoraah sannadihii sagaashimeeyadii laakiinse trump laguma helin inuu ijiin carol ku koofsaday dukaanka weyn ee cotman waxayna xeerbeegtidu sheegtay in trump lagu qaadi karo dacwad ku saabsan inuu sharaf dhac ku sameeyay gabadhaasi qoraaga aha waa markii ugu horreysay ee trump lagu helo in sharciyan ay mas-uuliyeed ka saaran tahay jawa ka jawaabista eedeymaha galmo ee la xiriira arrintan xeer beegtida oo fadhida manahatan waxa ay master trump ku amreen inuu bixiyo shan milyan oo khasaare ah xeerbeegtida oo ka kooban lix rag ah iyo saddex dumar ah ayaa go-aankan gaaray kadib muddo saddex saacadood ka yar oo ay kiiskan ka doodayeen trump oo beeniyey eedeynta mars carol kama uusan qeyb gelin labadii toddobaad ee dacwaddu ay ka socotay maxkamadda federaalka ee manahatan go'aanka kadib ayuu trump ku qoray mid ka mid ah baraha bulshada ee uu leeyahay isagooo far waaweyn ku qoray marnaba ma garanayo qofka ay tahay haweenaydan carol dhankeeda waxaa la arkayay iyada oo labada gacan ku kala dhegan labada qareen markii go'aanka lagu dhawaaqayay fideyo marak furo oo maxkamada loohorkeena ayaa la arkayay trump oo xaaskiisii hore ku qalday scarol sawirkafdga <Tabii> ayaa ahaa la Sa mid labadooda iyo sidoo kale dad kale ka muuqdeen wuxuuna trump sheegay in xaaskiisa ay tahay midda uu farta ku fiiqayo ee sawarkeeda la tusay balse ay taasi ahayd eejiin carol wuxuu ku tilmaamay in kiiska carol uu yahay mid khiyaadi ah wuxuuna ku dooday sababta aysan dembiga ugu wargelin booliiska markii uu dhacay laakiinse dad ay carol saaxiibo yihiin waxay markhaatiga ku sheegeen inay si dhaqsiyo leh ugu wargelisay wixii dhacay maaha markii ugu horreysay ee madaxweynihii hore ee mareykanka loo qabsado dacwado galmo ku saabsan oo dumar ay kusoo ogeen bilo ka hor ayay ahayd markii dibadda ay timid arrin ku saabsan inuu galmo la sameeyey kadibna lacag siiyey gabar samaysa filmada anshax xun si ay u aamustouoxrmaa billmtdgahamsxar sarqmjab ku shuba hdoolar oo kaliya oo hel nlimited dat internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil adigbrku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba doolar oo keliya o hel ulimited a intrnet iyo k hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga uh shuba iidahab or nambarka xidig hlibirku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba doolar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shubay ii dahab ko nmbra xidig hal ibir